ayga ama aragtiyada aan qabo mudan ay guddoomiye mudanayaal ku talagalkii xisaabtii ama maxaan ku raadaa iyo miisaaniyadii la ansixiyey 260 milyan 429,324 dollar ayay ahayd. Waxaa la yiri waxaan ku raahdaa iyo waxaa la helay 248,061,003 dollar, taasoo u dhigantaa celcelis ahaan 95% miisaaniyadii la helay. Waxa baaqday oo keliya oo aan la helin ay tahay 500%. Dhanka kale waxaa noola sheegay lacag dhan 3,717,453 dollar oo aan miisaaniyadii hore ku jirin lala ansixinin in iyadana maxaan ku raadaayo lagu daray isticmaalkan ay ku jirto. Dhanka kale waxaan aragnaa meeshaan inooga muuqdo jaantuska budgetka sida loo isticmaalay percentage-ka waxaa noo muuqdo wasaaradaha qaar inay ka baaqdeen 4.7 warbixintii guddigu soo diyaariyay iyo markaad miisaaniyad dib u fiirisaba. Wasaaradaha kale adeega ama hay-adaha dhaqaalahana inay ka baaqdeen meeshaan ku celiyo wasaaradaha dalka miisaaniyadii loogu talagalay inay ka baaqdeen isticmaalkoodii 4.7, hay-adaha adeega dhaqaalahana inay ka baaqdeen 2.61. Sidoo kale hay-adaha adeega bulshadana ay ka baaqdeen 10.47% inay ka baaqdeen. Haddii marka budgetkii yacni ku talagalkii miisaaniyadii 500% ay ka dhinayd 33,700 dheeraad oo aanu ku jirinna maxaan ku rahaa lagu soo daray isticmaalkii, markii la isku dardara miisaaniyadda guudahan wax gina 500% ay ahayd. Dhanka kale isticmaalka dhammaan hay-adaha lacagaha ka dhiman celcelis ahaan ay ka badan tahay 5 miisaaniyadda ka dhineed helitaankeeda wixii la helayo lagu talagalayay. Yacni meeshaas waxaa iga muuqata lacaga dheeraada oo aada u tiro badan oo aan miisaaniyadda ku xusneen. Wasaaraddu waxaan ka rabnaa inay noo faahfaahiso oo aan la isticmaalin wasaaradda aan isticmaalin inay meesha ku jirto. Dhanka kale waxaa la sheegay lacagahaas miisaaniyadda aan lala ansixin ama aan ku jirin in loo isticmaalay dhacdooyin ama masiibooyinkii dhacay 14 Oktoobar waxba ay ka mid yihiin. Waxaan halkan ka aragnaa markaad aad u sii akhrisaan wasaaraddii ku shaqada lahayd masiibooyinkaas miisaaniyadda loogu talagalay 152 inaysan isticmaalin, iyaduna waa su'aal aan rabin la faahfaahiyo. Haddii miisaaniyaddeedaas isticmaalin lacaga dheeraan loo isticmaala leeyahay in la isqabasiyaan u baahanna. Dhanka kale waxaan aragnaa mashaariicdii bulshadan marna abaare iyo marna abaare la daalaa dhacayo oon iyo gaasho dhammaanayo, marna maxaan ku rahday biyo iyo daad ay qaadayaan mashaariicdii hay-adaha deeqaha bixiya ama dowladihii yacni mashaariicda dalka in wax loogu qabto usoo gudbiyey. Yacni miisaaniyaddii waxay ugu talagaleen 148.61 dhibaatada maanta dalka ka jirta iyadoon ogna in la isticmaali waayo siday ku dhacdeen waa u baahanna. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadsan yahay xildhibaanka. Haddana waxaan u yeeraynaa si ay su'aalaha uga jawaabaan.